دوميها دقمدا اللي حاد اي مقالة منيا بلس مدن عبدي ياسين ورسامي ايا هرقي يي قرار لوغو عدسان اي قاديد اي قلب ابني مقالة لما تان ايسان مقالة منيا بلس اي بوساسو اي دكدا اه اي كتا الله مامل قبلات كصوماليات اي بوتلان قرار كاسي او عدبو حا اي كو انسيحيين قدقة اسكاشيق الدولة ده اي مقالة منيا بلس وحا او دعاي سيدتان Calling to order our regularly scheduled meeting of the Intergovernmental Relations Committee. My name is Elizabeth Glidden. I'm the chair of this committee, and I'm joined today by council members Warsami, Fry, and Andrew Johnson, and we are a quorum of the committee. We have two items on our agenda for today, and I am also going to add a third item to the agenda, which is a motion to amend our 2016 City of Minneapolis policy positions. And so I will just move to add that as item number three, and all in approval with that, please say aye. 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 Opposed. And we have now three items on our agenda. The first item on our agenda is an item from the City Coordinator's Office. It is a donation of used fire trucks and public life safety equipment to our sister city of Bosaso, Somalia. And this is a presentation that we have been excited for and waiting for. And I'm going to ask Mr. Ebnett to come forward, and he is going to give us a presentation on the item, and then we can take some questions and comments. And I would note that we have some members of the community who have joined us here together for this moment. So I want to say thank you for joining us, and we'll see if anybody would like to say anything after we hear the presentation. Dear colleagues, I am excited to be sponsoring this donation to our sister city of Bosaso, Somalia. We as a nation are living through a period of time when the politics of hate and division are being trumpeted by some who seek to lead our country. Discrimination against religious and ethnic minorities are openly espoused. Too often, these destructive ideas are the ones that are broadcast by our media and are consumed by the public at home and abroad. We as a city in Minneapolis have the opportunity to defy this rhetoric. Already, we have forged a first-in-the-nation relationship with Bosaso. This connection allows us to act on our values of openness and acceptance, and strengthens the bonds that tie us all together. With this act, we have the opportunity to further foster our relationships with life-saving equipment. This equipment, which has passed out of usefulness to us, will be put to use protecting our friends in Somalia. With this act, we have the chance to transform the message, one that is about commonality and unity rather than hate and division. We are able to do this work at minimal cost to the city of Minneapolis, thanks to our community partners who have seen the value in this donation and will provide the means to store and transport these items. Many members of the community are here with us today. Some are, our imams are here, our business leaders are here, our community leaders are here, members of the nonprofit organization Kajog are here, members of the city Minnesota Friends of Bosaso are here also today. And I want to thank them for coming here and for their commitment to help us transport and house these items. I want to also thank Council Vice President Glidden for her support, both in the initial creation of our sister city relationship and in the affirmation of, that relationship we have before us today. I also would like to thank our city staff for their work and dedication. And I also like to thank the members of this committee for your support and look forward to continuing this work together. Thank you. Thank you very much. Councilmember Fry. Thank you, Madam Chair. It's not often that a council member has the opportunity to contribute and benefit areas outside of city limits, and it's even more rare when a council member has the opportunity to contribute and benefit areas outside of the country and across to the other side of the world. And so I just want to let Councilmember Warsami know that my hat is off to him in this instance, because this is tremendous work that will substantially benefit a community.
and will further a sister city relationship with Bosaso. And far too often, the sister city relationships can be emblematic, but not much more. And in this case, clearly there is we're bound together by something greater. So I'm really thankful. Thank you, Councilmember Warsami, and Councilmember Glidden for offering. Thank you, and I'll just say I was proud to have been invited by Councilmember Warsami to help co-author this, but in truth, it is Councilmember Warsami who has done the lion's share of the work on this. And I'm appreciative of the value that this donation will have to our sister city of Bosaso. But I think even more, I just really appreciate Councilmember Warsami's comments about how this reflects our values and the importance of this relationship, and that we want to stand apart from some very ugly rhetoric that is happening across our country and say, for the city of Minneapolis, we reject that hateful rhetoric. We value our partnership with the Somali community and with the sister city of Bosaso. And so thank you very much, both for your comments, but also for the action of bringing forward this donation. With that, I'm not seeing further comments or questions from council members, so I will move approval of this action. All in approval, please say aye. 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 Opposed? And that item is approved. Thank you very much, everyone. هدبا جاليه دي سوماليه ده هالكاس جوكتي إيهو كم هاد علينا إياه قرار كاسي لاغبالي وحا يراه دين وحا أمان مدن سيدا آد وقتيكيني غاليقا آهي اوغو سوهرتين إناد نالسو دويسان برنامج كان أو آه كاكوبان ديغ لوغو تلقالي مغالا دا بوساسو حارون تا قبل كباري متانين تي مغالا دا بوساسو كا غدال waxyaala badan baa inoo hirgalay aan waxa ugu horeeyso oo inoo hirgalaya waxa ay ahayd waxaynu magacaabnay gudi oo jaliyada ka kooban iyo gudi oo ka kooban shaqaalaha magaalada gudigaasi ka kooban shaqaalaha magaalada waxaan u kulmeynay bil walba aan waxaan ka kulmeynay sidii magaalada Bosaaso looga caawin lahaa capacity building haday noqon lahayd dhanka isbitaalada haday noqon lahayd dhanka caafimaadka haday noqon lahayd dhanka dowladnimada iyo dawladda hoose magaalada Bosaaso wax badan baynu la sameeyay xiriir ee dawladda magaalada Bosaaso duqo magaalada ee xogayaha dawladda hoose iyo xubnaha ka tirsan golaha deegaanka magaaladaasi halkan waxaan wada hadal hadda noo socdo jaamacado oo ay ka mid yihiin jaamacadaha gobolkan Minnesota waxa wada hadal noo socdo isbitaallo waxyaalihii inoo hirgalay hadaan dib ugu soo noqdo waxa inoo qabsomay in aan dirno kontan kun oo buwaag oo aan u dirno sanadkii 2015kii magaalada Bosaaso ee gobolka Bari haatan iyo deeqdii maanta hormartay gudiga iskaashiga dawladaha ama IGR committee waxay ka koobnayd deeq runtii aad u qiimo badan waxa ka mid ahayd laba gaari oo gawaarida dabdamiska ah oo noocooda waaweyn waxa kaloo raacay dhanka qalabka dabdamiska waxa raacay qalab loogu talagalay gargaarka degdega gaar ahaan marka ay shilalka gawaarida galaan waxa kale oo la socday deeqdii maanta qalab dhameystiran oo loogu talagalay xarun dambi baarisa oo waxa la socda qaybtii faraha oo dhameystiran waxa la socda qaybtii rasaasta waxa la socda microscopeyo waxa kale oo la socda gaadiid ku xiran technology-ga oo crime lab-ka oo sidoo kale ayaa la socda marka ilaahay baan ugu guuleeyay waana mahadsan tihiin hawshan anaku waxaan ka codsanay maanta hawsha noo ansixiyay waxaan ka codsanay maxay ahayd hay'adaha magaalada dhinaca hay'adda dabdamiska ama firefighter oo chief code aan ka codsanay inuu alaabtan nasiyo ilaahay mahadiisna horta waa soo baxday oo laba baawur oo cusub oo ayaa haddana loo soo gudbiyay waxa kale oo aan ka codsanay maxay ahayd magaalada poliiska ama ayakar waxay nasiyeen qalabkan hadeer oo dami baarista iyo tobabarkii xataa dadkii tobabari lahaa taasna waa diyaar baan u nahay waana markii ugu horeysay taariikhda Soomaalida intay ku noolaayeen qurbaha ee magaalo ka mid ah magaalooyinka ay Soomaalidu degan yihiin inay magaalo Soomaaliya ku taalo deeq intaan la eg ay u gudbiso
تاسنا وإلهي مهديس وانا الشقب بدن وانا قبني ودين عادك محال حافيز الدمد الحاد إيو محال شغالها مقالد وشغالها هنا هيكون عاد بين ولد دالين إن تاني نو صورة قشو وانا محي أهد وانا تلابو oo ka turjumayso muhiimada mataaneynta mataaneyntu sidaan anagu dadka ugu sheegney waxay ahayd xiriir siyaasadeed iyo aqoonsi ay aqoonsadeed labada magaalo magaalada Boosaaso waxay aqoonsatay magaalada Minneapolis in xiriir gaar la leedahay magaalada Minneapolis waxay aqoonsatay magaalada Boosaaso in xiriir gaar la leedahay marka taas ayaa markii ugu horeysay ahayd guushii ugu weyneyd waayo markii la aqoonsado ayaa la bilaabi kara wada hadalka ah maxaa la kala faa'iideysanaya dinaa magaalada Minneapolis anaku waan u gudbinaa waan u sheegney faa'iidada ay leedahay in la mataaneeyo magaalada Boosaaso oo ahayd dad aad iyo aad u farabadan oo magaalada Minneapolis degan ayaa aad ugu farxay xiriirka ay la leedahay labadooda magaalo ay leeyihiin magaalada ay ka yimaadeen iyo magaalada hadda ay degan yihiin waxa kale oo maanta aniga ku daray hadaladii markaan ka hadlayay maxayad golaha deegaanka muhiimadaan ay maxay ahayd fariinta ay farayso hawshan maanta dhacday fariinta ay farayso waa fariin walaaltinimo iyo iskaashi iyo jacayl ka dhaxeysa labada qoomiyadood qoomiyada degan Soomaaliya iyo qoomiyada hadda Mareykanka ah iyo dalkan Mareykanka waana ku akamidnahay oo ka turjumayso maxay ahayd gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolis ba siday noo soo dhaweeyeen hadaan nahay Soomaalida degan oo haddana ka sii turjumayso maxay ahayd hadalada xunxun oo hadeer laga arko siyaasadda oo muslim naciibka ku saleysan oo xisbiga hadeer jamhuuriga ama xisbiga republikaanka ay waayahan dambe la soo baxeen taa waxay ku tusaysaa gobolka Minnesota iyo gaar ahaan magaalada Minneapolis inay tahay magaalo tixgelinayso muwaadiniinta muslimiinta degan waxayna ku tusaysaa maanta in magaalada Boosaaso oo ah magaalo you know caalamka islaamka ka tirsan in magaalada mataanaha la ahay ee Minneapolis ay u soo gudbisay qalabkan aan aniga maxamed faarax ayaa leedaha aniga oo hadlaya ururka ka joog ee maanta waa ku faraxsanahay xiriirka oo not only aan ku yeelanay ala yeelanay dawladda Boosaaso waliba ka sii xiriirkaas uu ka dhaxeeyo ofiska Cabdi Warsame iyo magaalada City of Minneapolis qof walba oo Soomaaliya meel walba uu joogo maanta waa inuu wax lagu farxo wixii maanta meeshan ka dhacay waayo magaalada Boosaaso waxay maanta haysataa waxyaalo badan ee horumar ay ku gaareyso marka waxaan ku faraxsanahay oo aan soo dhaweeyneyno haddana shaqo ayaa noo taalo shaqadaasi too ah alaabtii maanta go'aanka laga gaaray sidii loo geyn lahaa shacabka degan Boosaaso iyo dawladda Boosaaso barnaamijkan runtii aad u qiimo badan oo ay soo dhameeyeen waana barnaamijkan wax ku ool weey waxaan garan karnaa marka mas'uuliyadda iska saareen iyo dabagalka ay sameeyeen inta uu leeyahay aad alaabtan soo dhameeyeen runtii alaab aad u qiimo badan weeyaan waxa inta ka sii daran waxaan ognahay ma aha wax meel laga soo qaadiyo ma wax u baahan in muddo badan la daba joogo marka taas waxay ku tusaa runtii dadaalka badan ay sameeyeen anigoo ku hadlaya magaca dawladda Puntland maadaama ay sirhaka tirsan dawladda Puntland haddana nasiib u yeeshay inaan maanta goobjo ka ahaado ogolaanshaha deeqda iyada ah ee lagu deeqay magaalada Boosaaso waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii iska xil saartay oo ugu horeeya Cabdi Warsame iyo tiimkiisa sanadkii horeba ay ahayd xilligan oo kale markii goobta iyada ahan waqad oo soo qoray madaxweynaha dawladda Puntland aan ku gudoonsiiyay gabadha gudiga oo ah madaxda waxaan ballan qaadeynaa hadii Ilaahay nafta noo daayo qalabka isaga ah sidii loogu talagalay inaan u isticmaalo aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa maanta hawsha halka ka fushay ee ah wax wada qabsanayaan City of Minneapolis iyo Boosaaso taas oo degmada lixaad ay ka soo shaqeysay xafiiska Cabdi Warsame waagii la doortay dhalinyaradan xafiiska loo doortay dadku waxay islaan yararkan waxay qaban karayaan laakiin waxay sameeyeen gidaarkii waa dumiyeen hortaagnaa wax badan ayay sameeyeen bishii Oktoobar sanadii 2014 ayay ahayd markii la mataaneeyay magaalooyinka Minneapolis
iyo boosaaso horumarkaas ay ku sii talaabsanayso iyo deeqdaasi ayaa waxa ay ka marakacayaan in magaalooyinkaasi sidii loo mataaneeyay ay weliba isku caawinayaan shirar warsame galbeedte telefishinka caalamiga Somali Cable magaalooyinka Minneapolis St. Paul ee dalka Mareykanka.